tartankii u dhaxeeyey iskuullada gobolka banaadir ayaa maanta lasoo gabagabeeyey kaasi o y qabanaysay idaacadda kulmiye sidoo kalena ay taabogelinaysay jaamacadda somofiil su-aalana ay soo diyaarisay isla jaamacadda somaviil tartanka oo si wanaagsan ugu socday xarunta dhexe ee idaacada kulmiye ayaa wuxu kusoo dhammaaday maanta jawe degan iyadoona ay ka soo qayb galeen madaxda jaamacadda iyo mas-uuliyiinta idaacada kulmiye iskuullada maanta fiinaalka ku tartamay ayaa waxaay kelanyihiin alnashaad iyo nagayle kuwaasi uu dhex maray tartan aad u adag iyadoona labada iskuul ay isku soo diyaariyeen si wanaagsan iskuulka alnashaad ayaa galay kaalinta koowaad kadib markii uu ka adkaaday dhigiisa nagayle iskuulka alnashaad ayaa keenay afar iyo toban dhibcood halka nagaylen uu keenay laba iyo toban dhibcood sidaasina ay guushi ku raacday iskuulka al nashaad iskuulka al nashaad ayaa galay kaalinta koowaad ee tartanka halka kaalinta labaadna uu galay iskuulka nageyle iyadoona kaalinta saddexaad uu galay iskuulka al khaliid oo kamid ah iskuulada ku yeela gobolka banaadir madaxa tartamada iskuulka nagayle cabdiqaadir maxamed xaamud iyo sidoo kale madaxa tartamada iskuulka alnashaad oo la hadlay k n n ayaa ka warbixiyay dareenkooda ku aadan tartanka maanta lasoo gabagabeeyey waa mahadsantahay cabdi casiis sidoo kale waxaa mahadsan dhammaan bahda radio kulmiye k n n e jaamacadda somaviel oo su-aalaha iyo sidoo kale barnaamijkan taabagelintiisaba mas-uuliyad gaara iska saartay sidoo kale waxaa mahadsan iskuuladii soo gaaray finaalka tartanka nageyle iyo sidoo kale al nashaad weliba ah sanadkii labaad oo xiriir ah iskuulka e, alnashaad oo mar labaad sanadkii labaad oo xiriira galay kaalinta koowaad waxaa rabaa inaa uhambalyeeyo e, sidaa si lamida waxaa rabaa inaa farxadda la wadaago sidoo e, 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 kalena e, u hambaliyeeyo egeesiyaashii eku tartamayey magaca dugsiga nageele sidoo kale magaca iyo sharafka iskuulka difaacay fagaarayaasha markii laisugu yimaadana eka muuqda markasta ekusoo bandhiga aqoontooda ee duruustii macalimiintu ay kusoo ababiyeen inta xiisada iyo socotayna ka dhabeeyey markhaatina ay ka noqdeen xitaa waalidiintii dhalay ubadkaas ee iskuulka u tartamaya muddada bishaan barakeysan ee ramadaan lagu jiray ardaydii u tartameysay dugsiga nagiile in sanadkii labaad oo xiriid ah ay soo tiigsadaan tartanka ay qabanayso warbaahinta kulmiya waa wax weyn oo taariikhda noo galay sidoo kalena aan ku faraxsannahay waxaa uu ahaa tartan cadaalad ku dhisan su-aalaha aanan loo kala eexanin iskuulladii soddon iyo labada ahaa waanan waxaanan kulmiye iyo somafiil looga baran waxaan leenahay kulmiyo waa mahadsantihiin jaamacadda somafiil oo su-aalaha soo diyaarisay sanadkii labaad oo xiriirana taabagelinaysa iyaduna waxaan leenahay kun iyo kowa jeer waa mahadsantihiin runtii maanta aada ugu faraxsan nahnay inaa maanta halkan aan soo gaarno oo dhowr iskuul aan kasoo dhexbaxno anagiio nagayle sanadkii labaad aan iskugu imaano qaybta dambe ee finaalka runtii waxaa lahay waxaan kala faaideysanay aqoon aan la soo koobi karin muhiimadu tartanku waxay tahay in ardayda soomaaliyeed ee isbartaan ay kala faaideystaan cilmi marmaasha allah intuu tartanka socday waxaan kala faaideysanay cilmi jaamacadda samafiln mar walba waxaan kaga mahadcelineynaa su-aalaha waafiqa ah ama maxaanku rad kala baxsan ee marwalba weydiiso dugsiyada sare ee ku tartamaya tartankan quruxda badan ee daadiinayso idaacada facaweyn ee kulmiya ama kenn ayna taabagelinayso sanadkii labaad oo xiriir ah jaamacadda samfil oo mar walba u taagan inay dhiirigeliso ardayda soomaaliyeed ee bararujin usamayso mar walba waxan rajeyneynaa inay sidaan u wado taabagelinta ee taabagelinayso barnaamijka tartan aqooneedka isuulaandhehe idaacada kulmiya e qabanayso waan ugu maadicelinaynaa maamulka sare iyo maamulkaxinada dhammaan intaba jaamacadda sail waaaleenaha soo dhawaada idaacadda kulmiyana waxaan leenahay soo dhowaada runtii aadaan io hamaanaynaa hadii aan naanay iskuulka hoose dhexe sare alnashaad jaamacadda somafil iyo idaacada kulmiya aada u mahadsantii markoowaad mar labaad waanii mahad celinaynaa xiritaanka tartanka oay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin badan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maamulka jaamacadda doctor derar xuseen cabdi iyo sidoo kale doctor cabdisamed sheekh yuusuf oo ah mas-uuliyiinta jaamacadda somofiil oo iyagana la hadlay keynen ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin inuu si <gumori> wanaagsan uu <gumori> tartanka usoo dhammaado iyagoona umahadceliyey dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay tartanka kala badinta iyo iyo baratankuna waa ma ogtahay waxaalle dagaalku ama waa ku kadin ama waa ka badin marka ee... laydinkuma kedin labo sana maadaama aada joogtiin waa dagaalkiinu ka badin waaya soddonka iskuulaho kale wacad uga badeedeen ka badinay noqotay iyo inaad aada ugu diyaarsan tihiin waxbarashadiina iyo qaabka loo tartamayo aadna hesheen maamul aada u cadaalad badan oo ama macalin geesay ha noqoto ama maxaa la yidhaahdaa ha noqoto guddiga ama maamulka redi kulmiye waxaan leeya aad iyo aada umahadsan tihiin soo dhowaada ewaa sanadka dambe oo saddexaadna waxaan umalaynaha xataa wax kale hadaad weyden qof kale soo geliyo soo wada hai intaas kaftan waaye marka aad iyo aad umahadsantihiin hambalyaaan idin leeyahay iskhuol aashad waaan leeyaay hambalyo waa sanadkii labaad ee aad noqoteen jambioneska ishuullada sidoo kale waxaan rabaa in a u mahad celiyo iskhuol nagayle oo ayagana dadaal dheeri ah kusoo gaaray finalka ayaguna aad yo aad y umahadsan yihiin sidoo kale shuolka saddexaad shala kaalinta saddeaad soo gala isagana waxaan leenahay hambalyo ka maamul ahaan ka jaamacadda samafiil ahaan saddexdaas ischuol baan abaal marin doonaa inshaa allahu tacaala sida yacnii sanad ka horea aan sameynay marka waxaan kusii dhiirigelinayna inay dadaalka meesha ka sii wadaan hadafka tartanka loo qabtana waxaa waaye in waxbarashada la nooleeyo wuxuu kusoo gabagaboobay in loo hambalyeeyo shuol alnashaad oo kaalinta koobaad galay iyo iskhuol nageyle oo kaalinta labaad galay

n dhabarka u xirtay isla markaana maalin weliba usoo taagnaa sidii tartankan ku noqon lahaa mid taabagala oo sidii loogu talagalay ku baxa kuna dhammaada sidoo kale waxaan umahad celineyna sedkeena oo bisha ramadaan dana nala jooga saad cabdinaasi hergeyse oo isagoa maanta ammaantiisai halkaan haddii aan ka sheegna xitaa aanan soo koobi karin oosna muddada bisha ahaa oo halkan tartanka inagu socda sina noola joogay oo guddiga oo jaamacadda ka socda ahaa islamarkaana ahaa maxaa layidhaahdaa ustaadka wax badan dulqaad badan ka muujiyay tartankan hadii su-aalla soo laabtaan iyo hadii kaleba hadana wax sidaas a kala badan laguma badan laki nasiibka ayaa iskuulka alnasshaad siiyey in sanadka labaad ay halkaasi ku noqdaan horyaalka tartanka d k nn jaamacadda somavi ay taabagelineyso iskuullada alnashaad iyo nagayle waa sanadkii labaad ooy si toosa iskuga arkayaan fiinaalka tartanka iyadoona sanadkii labaad uu si toosa xiriira u qaadayo fiinaalka iskuulka alnashaad oo ka mid ah iskuulada ku yaala gobolka banaadir nagayle ayaa galay kaalinta labaad halka kaalinta saddexaadna uu galay iskuulka alkhaliij wiilkaygiiow hee iisoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala soomaali sudaneys kow bes allahu akbar war meeqaata beelaan laamiyada ku arkaaya aabamatayaad rabtaai tayaalay leh haba u labayn somaali sudaneis somaali suudanees hosbital s s h bremier worlen baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso bremier worlen adeega adeega